وأنا محمد إبراهيم عقال أو كم من نقضي رئيس الوزراء شيء جهري ثمرة حكومته رئيس كها دلك سوماليا أي نكب الله بين برنامج كنا خصوصا كيت كراديو مقدشو تدبير لباتن كي بشي لباتن دي كن سجال بقول لحدني سددي أي أتكن لوقبتي كيت كبحد وين راديو مقدشو حلي سياسي محمد حاج إبراهيم عقال لو دارين يحبن لماذا حزبي اس واي ال وحانا كدب دارتي سي وهالكاسي كجيدي قطب الدير او دنع يبضن تابني سي والله بان كل دارتي والله بان كل دارتي بالله بان كل دارتي بالله بان كل دارتي الله بان كل دارتي الله بان كل دارتي إنان أمانو يا إخلاص وغش غير يحس بقى إنتي تمرتي إنان أمانو وغش غير يحس بقى إنتي تمرتي أخواني ما لك عين هذا البدن لو أري أوقع قابل وقل أيا لك عي مدنا وصي غي هاي بلا يا عهدي مدنا أقول ور أمس كور ما أي غي هاي مدنا شكر بي غي هاي هرية نشكر بي غي هاي وواحد هاي غلط بدن يد أبراي مستر إحان لا إيقا شري وحزب بغن يدو يو نواب تيسو يو شعبي جيسو با غلط بدن هورن لغولي هاي kan caawin loogu daray culaysna la saaray inay tahay oon ogsoonahay ayaan idiin sheegaynaa mahadna aan idinku naqay midna ballan bay iga tahay oo waxay tahay dee maanta xilkan xisbiga la iga saaray aniga iyo xukuumaddayda labada intay intayaduba ballan waxaan qaadaynaa annana galabtaasna la gashaday inaanu ku gudno dadaal tamarta iyo intay gaadho iyo waxarin aana waxba la harin iyo wax la xitaalo aana wax ka la xitaalaysanin iyo hagar aana wax ka hakranin intaa inaanu ku abaal gudno ayaanu ku ballan qaadnay idina warba iga tahay waxay tahay warkaas iga yahay halkan haddii laga hadlaayo dhowr casho waxaad moodaa ragga dadka qaar in xoogaa brefibrationhi ku jiro on maxay ayday walwalniyada kaga jiro oo la leeyahay war meeshan ma laga yaabaa wax cusub baa inagu soo kordhay waxaasi si aynaan moodi jirin ama si arrinkii tutuub ku galo inay dhaliso ma laga yaabaa in dad ay halkana walwal ka muujiyeen niyadoodana ay ku jirto ayaa laga yaabaa waxaan doonayaa markaa taa inaan iska warramo xisbigan madaxdiisu waxa weeye maalin dhaweyd oo laysku qabtay dhexdiisa oo arrin ka dhacay oo aad iyo aad cadowgiisuna ugu faraxsanaa dadka intii kalgacalkiisa ku jirayna ku niyo xumaatay oo layidhi war malaad waxaanu joognaa gabaldhaciisii xisbigan 19 nin oo madaxa ayaa u baxay oo maalintaa u helay solution xisbiga anigu marka waxaan islaatiin waramayaa ictiqaad waxaan ictiqaadsanahay aniga waxaa maanta la isaaray laqab sharaf maanayd sharaf oo inay tahay dadkan xisbiga madaxdiisu inay tahay 29ka ay intay ka koobmaan iyo intii la mid ay xisbiga u maqan inuu inay taladiisana uu leeyahay xisbiga ay leeyihiin madaxdiisana ay yihiin baan qabaa marka nin tala la fakanaya oo arrin la tegaya ma anihi xisbiga ilaahay rag buu siiyey oo rag fiicana oo maalinba arrinka joogo rag ku filan oo u qalmi kara oo ku koobi kara oo dabooli kara ah ayaan u qabaa inay madaxdiisa yihiin aan taladiisa aanan ka lahay inay iga leeyihiin instrument waan u noqdo mooyaane nin tala gooniya iyo xil gooniya iyo wax gooni isagu leeyahay maanta la fulaayo maanihi waxaan leeyahay markaa codii uu warwar kalkaa kaga jiray ballan waxaan qaadaynaa wax samaada mooyaane wax kordha inaanay jirin talo la wada yeesho oo sii fida mooyaane mid cudub gooni ahaataa inaanay jirin waxaanu ictiqaadsanayaa xisbiga madaxdiisa inta halka fadhida maanta ra-iis aadan cabdulla cusmaan ka ugu horeeyo inay madaxdiisii taan u ictiqaadsanahay taladiisii inaanu ka daba joogi doono.